السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعن ونكسن دا وديال من البضافه الدنيا اد كجوكتان كنا سو دواده برنامج جاره ايامهم بسيده اد لا سوتان وحا اد برها بلشده اي ورباهينتبا كداونيسين دعدوين كدعي دلكا سوماليا كنا سابسنا كفسي حدبا دعدا ميداسي لميدا ايا كدعي مغالدا مينيابوليس سيده اي وحو دعهينا وحا لو خيلساراي لبا بوليسه او ميدو سومالي او يحيى عبد الوهاب علي ايو جان غروف او بوليس عدانا ايغا ايا سو باراي كديبنا بلشدي سومالييد اي وحا اي كوبلاميين براين كويل او اه ميل دادكو سو ايمادان اينا لا وداغين وخي دعي ايساي او دعين الا اي نيمكي فالكاسي جيستي اي سو خيرين هاينوغا ورمان دعدو. I'm Sergeant Grove. I was the lead investigator on these cases. Sergeant Ali assisted me greatly. I also want to say there's other agencies that also helped. It's not just Minneapolis PD. Metro Transit PD put in some time and resources, investigative support. Minneapolis Public Housing did some things as well to help in the investigation. And probably the biggest piece of information came from the Hennepin County Sheriff's Office to help identify and ultimately charge the suspect in these cases. So thanks to all those other agencies as well. There were a lot of rumors in the Somali community immediately following these assaults as to who the suspect might be. And the main one was that he was a resident or the son of a resident in one of the buildings. And that is not true. So I just want to make sure that the Somali community knows that, and so that those fears can be alleviated. And January 3rd, an waxa dhacday dambi fal oo nin geystay xaafada aan deganeen wuxuu ka bilaabay xaafada la dhaho Vanjura village ninkaas wuxuu markii hore oo doortay inuu wax yeelayo islaan waayeelay oo Soomaaliyeed almost 75 sano jirta markii islaantaas aan uu jirdilay wuxuu heystay wax heystana uu ka qaatay oo dhacbu u geystay markuu soo laabtana wuxuu yimid xaafadan sidoo kale gaarkeeda haddana wuxuu doortay inuu raadsado islaan waayeelay oo haddana 75 sano jirto midaas uu farxumeeyay oo farxumo weyn u geystay kadibna haddana isla markii 30 daqiiqo gudahood haddana wuxuu raadsaday islaan kale oo 75 sano jirto uu isku dayay haddana inuu qabsado ee gabar kale marka waxa jirta saddex case oo kala duwan oo dhacday case-ka markuu saas u dhacay waxa case-ka lagu assign gareeyay Sergeant Grove oo inta ila fadhiya Sergeant Grove-na Ahmad buu weydiiso case-ka waan kala shaqeeyay wax badan hadaba daawadayaal dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan waxa kamid ahaa Farxiye Khalif ahna madaxa Voice of East African Women waxa ayna nala wadaagtay aragtideeda maanta waxaan ka hadlaynaa aan halkan iskuugu nimid xaafadan sida Riverside Brian Cole dhibaatooyinka ka jiraan hooyooyinka waaweyn oo siba daadeeda 70 jirka 80 jirka ah oo la kufsado lana farxumeeyo sanooyinkan wax badan ka dhacay laakiin mid haddii ugu darnaad waxay ahayd laba hooyo oo 80 jir ah nin ugu soo kala gurigooda oo ku farxumeeyay ka dambiga galayna horta waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo inuusan qof Soomaali ahayn oo xaafada degneenin oo xaafad kale ka yimid oo aan dhigi karo taas waa wax badan farta Soomaalida lagu fiiqo maanta uu u dhashay dadka shisheeye ah marka taasna waa wax aan u arkay waan cabsanaayo waxaan sidaa maqooyi Soomaaliyada qof Soomaali wiil Soomaaliyeedan u gala marka ma ahan qof Soomaaliyeed waa qof shisheeye intii uu socday kulankan ayaa dadku waxa isla dhexmarayeen in dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah albaabaha guryahaas waaweyn oo ay degan yihiin ay ka furaan dad aanay garanayn taas oo marmar dhibaatada keeni karta si kastaba kulanka waxa ka soo qayb galay deeqa Yasiin degan xaafadahaas dhacdadu ay ka dhacday ayada ayaana su'aashan aan weydiiyay hawshinka degan sida qofkii security-go ilaalin jiray ma la siiyo training-ka project lookout code project-ga isku ilaaliyaan training badan ma helaan marka waxa waa waxyaalo la leeyahay idinka inaa sameysiin waa qofta 70 sano jiro qof iska muucilin karo mana dhigi karo iridii ka laabo iridii security-yaashi fanni kilisin jiro way ka jarteen marka waxa waa arintaas waa arin u baahan inaan anaga address gareyno waxaan dhilaa waxa jirta miscommunication badan oo ka dhaxeysa dadka community-ga degan iyo maxaa dhigi jiro law enforcement-yaasha ama dadka dawladdu shaqeeya soo ma dhihi lahayn macnaha waxay ugu talagaleen arin si qaas ah bad waxaan dhilaa jis waxay u baahan tahay shaqo badan oo anaga ahaan qaybteena ah iyo also qaybta dadka community-ga inay soo kacaan ay dantooda u hadlaan insha Allah
sidoo kale dadka qayb ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in ay kala duwanaan lahayd dacdadan sida loo soo bandhigay iyo sida loo soo bandhigi lahaa hadii dambiiluhu uusan Soomaali ahaan lahayn iyo marka uu dambiiluhu Soomaali yahay haddii qof Soomaali ahaan lahay ama University of Minnesota ay ka dhici lahayd front page maanta ku qornaan lahayn oo wiil Soomaaliyeed dad farxumay ama gabar xoogay marka waa muhiim waxay u tahay inaan aadan ugu faraxsanahay askarta inay maanta soo baxeen inay awareness kan jiro laakiin shaqo badan aan loo baahan yahay maanta haddii qof Soomaali ahaan lahayna aadan u xumaan lahayd sidoo kale waxaa kamid ah dadkii kulankan ka soo qayb galay Umar Jamaal oo kamid ah dadka Soomaalida dadka u dhaqdhaqaaqa asagana waxa uu cabirayaa kana hadlayaa dareenkiisa ku aadan dhacdadan shir muhiim ayaa ka dhacay oo looga hadlayo dambi aad u foolxun oo ka dhacay sida Riverside ninkiina waa la xiray dumarka aad nin shisheeyaha oo African American ayaa dumarkii Soomaali kufsaday maamooyin haddana xabis uu ku jiraa booliska aad u mahadsan yihiin briefing-ka ayna siiyeen iyo public housing-ka iyo xog olna siiyeen waxaan rajaynayaa markii xigta in ay laga qayb qaato maamooyinka wax loo sheego saas runtii seesan dib dambe ugu dhicin dhacdo walba waxbaa laga bartaa seesan dib dambe ugu soo noqonin mar kale ayaynu weydiinay Cumar Jamaal wax xiriira ma la samaysay dhibanayaasha ay ku dhacday dhibaatadan waxa uuna ku jawaabay sidan labadan la xiriirnay labadana waa ka garanaysaa ma ay jecel xataa in wixii la sheesheego waxay leeyihin eedo balaa dhacday iga aamus stigmi ka baqayaan eedo balaa dhacday ma ka hadli kareen nagada haddaba dunida mar walba oo ay dhibaato meel ka dhacdo waxbaana laga bartaa haddaba dhibaatadan maxaa laga baran karaa saciladaha jira ama dhacay halkii ayay ka jiraan waa kan Cumar Jamaal oo mar kale ka jawaabaya arrintaasi arrin hadda fiiri oo cusub hadda nagu soo siyaaday waxaan kaloo hadda ogaanay xataa in security-ga xataa meelaha qaarkood aysan security lahayn oo xataa lacagti laga jirto ee xataa guryaha security lahayn qaarkood oo security jooginin waxay ku cad marka public housing ayaa lacag safe garaysanaya dadkii wax u danaynaya ma jiro may cilado badan waa jiraan laakiin aniga ma qabo in public housing lacag badan la siin lahaa waxaan qabaa in lacag badan la siiyaba oo ay safe garaysanayaan costingkooda ay dadka administrative-ka levelka ah inay salarigooda siyaasanayaan bonusan samaysanayaan lacagtii inta geli lahayd inay ayaga safe garaysanaan jeebkooda ku shubanayaan haddaba maxamed cali oo ah madaxa idaacadda KLY ayaa waxa uu ka waramayaa xalka sida uu ku jiro waxaan ku talin lahaa ama waxyaabihii aan maanta booliiska iyo dadkii case-kan investigation ka soo ahaa aan kula talin lahaa waxa ka mid ah waxaan la soconaa booliisku mar walba oo dhibaato ay dhacdo waqti badan ayay qaadataa inay yimaadaan ay wax ka jawaabaan laakiin fikradaha aan maanta keenay meeshan waxaa ka mid ah in la helo community police wax la yiraahdo oo micnaheedu ay tahay community-gu inay helaan dad u shaqeeyo canshuurta ay bixiyaan lagu soo celiyo marka waan kala tashanaa booliiska xaafadaha ugu waaweyn ay Soomaalidu ay degan yihiin waxaan ku talinay canshuurta aan bixinay in dibna loogu soo celiyo odayaal intaas ayay ku egyahay barnaamijkii maanta aynu idin soo gudbinaynay kuna aadanaha dhacdada ku dhacday dadka ama haweenka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis inta barnaamijkan oo kale ah wada mar kale aynu ku kulmaynana waa aniga oo Maxamuud Dulladeen iyo saaxiibkiisa Said Saalax oo idinkaga tegayno sidaas iyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh